سياسي عبد القادر علي اوبسي او كميدا سياسيين سوماليلاند ايا كهدلي قودو بدن او اي كميديين سلديق ميليتري اي اماراتكو دونايو انو كهيرغليو مغالدا بربرا اي غوبلكا ساحل يدو دوان اي سخيين لبدا غولا قران اي سوماليلاند فرينا او ديراي حكومتا غولياشا اي وليبا سدخد حزب قران اي شعبكا سوماليلاند سياسيغو او كهدليا ايا وها هادلديسي كميدها سلديق ميليتري اي لا هادل هي مالمهان هورانا انو هادلي maantana waxaan ku darsanayaa taladeeda waayo dalka la xajacalayga haysa dadka la xajacalayga haysa waa dalkaygi iyo dadkaygi waa kuwa ka doonayay inaan masiirkooda hagaajiyo ilaahayna isku kaayo hagaajiyo insha Allah ta'ala waxaan ku talinayaa barnaamijkan ay xukuumadu kaantay waa dalab ay tirin wasiirka arimaha dibadda wuxuu sheegay inaan wax heshiis shirin taasi waxa ino moojinaysaa in heshiiska harsan yahay heshiiska hadaba waxaan leeyahay lagu degdegin ee dalkiina iyo dadkiina u tura la xajacalay u yeesha taariikhun xaka tagina waxa joogaysan waa maalmo maalmaha taariikhdiina hagaajista baan leeyahay oo waxaan dalka iyo dadka iyo diinta daacad iyo naf u lahayn hakeenina baan leeyahay halkan waxaan doonayaa runtii inaan ka hambalyeeyo Soomaaliya iyadoo aan ugu hambalyeeyo runtii shakhsiyadda qofka yaani wanaagsan ay doorteen qaateena taladeedii aan hore ugu soo jeediyay taladaas oo ahayd in maanta Soomaaliya ay tahay diinkii habar dugaag iyo shimbiruba ay u tashadeen oo aan ku hiri runtii maanta waxa loo baahan yahay cadow fara badan bay Soomaaliya leedahay in cadowga laga nixiyo oo laga caraysiyo ayay maanta Soomaaliya u baahan tahay shacabkuna in badan bay u ooyeen shacabka Soomaaliyeed oo barakac iyo burbur iyo qaxantiba ay soo mareene in laga farxiyo waan maruun arko shicibka soo faraxsan alxamdulillaah waan ugu hambalyeynaya waanay ka farxiyaan shicibkii taasaan ugu hambalyeynaya waxaan kala ugu baaqayaa iyagana golayaasha Soomaaliland inay sidaasi lamida sameeyaan oo shacabkooda ka farxiyaan oo cid hoggaamiya oo wanaagsan ay uga taliyaan oo u dooraan taasan ku Soomaaliland ugu baaqaya waxaan umadan u hayaa reer Soomaaliland barnaamij la yiraahdo barnaamijkii guusha insha Allahu ta'ala waana barnaamij aan ugu talagalay ummadan hadii ilaahay qalbigooda ummadan ku soo rido oo ilaahay xilka noo fududeeyo in ummadan aanu kaga saarno dibkan iyo baahiyahan iyo abaarahan iyo sixir bararkan iyo cadaalad darradan aafayay wadanka insha Allahu ta'ala barnaamijka guusha waxaan leeyahay Allah idin fahamsiiyo waxaan idin sheegayaa haddaatiin xukuumadda shacabweynaha Soomaaliland golayaasha baarlamaanka asxaabta in la gaaray maanta waqtigii dunida ay isbeddeladu ka socdeen waqtigan aynu joognaa waxa maanta adduunka ka socda waa dabeylo isbeddel oo horumarineed baa adduunka ka socda hadday tahay Mareykan Soomaaliya adduunyada inteeda kale innaga waxaan leeyahay dabeylihii isbeddel waa taagan yahay waqtigeedii inaynu ka faa'iideysano ayaa loo baahan yahay dabeylaha isbeddel ee siyaasadeed dalkana waxaad ogaataan inuu xaq u leeyahay oo uu ka mid yahay dalalka dunida xaqna uu u leeyahay horumar iyo cadaalad inuu u leeyahay inuu gaaro iyo waxyaabaha inta badan ee shacabku ku naaloonayeen waa ogtiin waddankeenan waa qani waddamada qaniga abuu ku jiraa xaq uma laha inuu halkaasi fadhiyo dubna aanu sii daawano xaq uma laha baan leeyahay Xamse Jaam Xuseen Star TV Hargeysa.